iyada oo in dhawaale ay ka qabsameen magaalada Gibiley ee xarunta gobolka Gibiley munaasabad lagu taageeray laguna biiray xisbaha haakimka kulmiye isla markaana la sugayay dhawaanahan in ay ka qabsonto magaalada Gibiley munaasabad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani sidoo kale ay ku soo biiri lahaayeen taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbigan mucaaradka ah ee wadani ayaa barasaabka gobolka Gibiley Xamse Maxamed Cabdi uu go'aan adag ka soo saaray munaasabadaha asxaabta qaranku ku qabsan lahaayeen magaaladani kadib markii maanta uu sidaasi kaga shaaciyay jirjiraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaasi oo ku sheegay in maanta oo taariikhdu tahay 9kii bishii Maarj 2017ka ay mamnuuc ka tahay in asxaabta qaranka ku qabsato xaflado waxaan jeclahay maanta halkan inaan ka gaarsiiyo baaq una sheego dhammaan xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda xisbi qaranba waxaan halkan hawada aan u marinayaa oo baaqan aan uga sheegayaa in laga bilaabo maanta ilaa inta ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmadiisa inoo shubayo oo ay dadku qabuusanayaan gobolka waanu ka joojinay xafladihii xisbiyadu ay ku qabsanayeen isaga oo u sibir saaraya abaaraha ba'an ee kasoo barakiciyay xoolo dhaqatadii gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo aanu ugu naxariisanayno oo aynu la qaybsanayno duruufta adag ee haysata dadkeenna walaalo ah ee abaaruhu saameeyeen oo aanay naga geyin iyaga oo dadkeenni abaaro culus haystaan inaynu inaguna hudheelada waaweyn xaflado intaynu ku qabsano aynu maaragtay ku boorkaasno sidaa daraaddeed xisbiyada qaranka waxaan u sheegayaa laga bilaabo maanta xafladihii waxaan si kumeelgaal u joojinay xafladihii lagu qabanayay hudheelada waaweyn ee gobolka Gibiley aad iyo aad baan salaamaya dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaana jecelahay gobollada kalena sidaasi la mudan in ku dhawaaqaan waana naxariis aynu rabno in iyo dabacsanaan inaynu u muujino dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmad khayr qabtayna siiyo abaartay naga soo jebiyo waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xunta Star TV magaalada Gibiley.